Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle ayaa shaacisay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee ardayda deegaanada Hirshabeelle horay u fadhiisteen. Kulankan lagu shaacinayay natiijada waxaa ka soo qayb galay kusimaha madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Marwa Canab Axmed Ciise, wasiirka waxbarashada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, qaar ka mid ah wasiirada Hirshabeelle, waalidiin, arday, macallimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar oo sheegay in wasaaraddu ay dadaal badan ugu jirto horumarinta waxbarashada Hirshabeelle. Iska baaraan degtay markay dood dheer kadib qorshe kor loogu qaadayo tayada aqooneed ee barayaasha. Tababaro wasaaraddu waxay ku hawlan tahay ama u qorshaysan in hadda lagu tababaro macallimiinta dugsiyada sare soo hormaraano in manhajka la keenay oo dugsiga sare lagu tababaro si ay ardayda ayagana u gaarsiiyaan iyagoo tababaran hadduu ilaah yiraahdo. Marna ayuu bilaaban doonaa. Waxaan ku talagalnay wasaarad ahaan in aan fulinno ama qorshe noogu jiro dadka qaba baahiyada gaarka ah sida indhoolayaasha, dagoolayaasha iyo dadka naafada ah. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle xildhibaan Cabdullaahi Abuukar Xuseen ayaa ku dhawaaqay shanta arday ee gashay kaalmaha ugu horeeya imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee Hirshabeelle. Waxaan sheegayaa oo aan halkan ka baahinayaa shanta arday ee ugu darajada sareysay ayaan sheegaynaa. Waxaan rajaynayaa ardayda aan magacooda sheegi doono, gaar ahaan ardayga number one-ka ah, haddii halkan uu joogo inuu soo istaago. Ardayga koowaad ee kaalinta koowaad ka galay waxa weeyaan Cabdikariim Daawuud Maxamed Cali. Wuxuu ka socdaa ama uu kas imtixaanka uga fadhiistay iskuulka Sheekh Xanafi. Wuxuu keenay qaala waa sacbiya, kulligiin sacbiya, kulli ala sacbiya. Wuxuu keenay 94.75. Ardayga labaad waa Cabdullaahi Axmed. Ardayga koowaad ma joogay halkan, ma fadhiyaa? Maya, okay, waaya. Ardayga labaad waxa weeyaan Cabdullaahi Axmed Xuseen Maxamed. Wuxuu ka socdaa dugsiga la yidhaahdo Al Aqsa ee ku yaala Beledweyne. Wuxuu keenay 94.38. Ardayga saddexaad waa Cabdisalaam Cilmi Abiikar Cumar. Wuxuu ka soo galay imtixaanka iskuulka la yiraahdo Cumar bin Khattaab. Wuxuu ku yaala degmada Beledweyne. Wuxuu keenay 93.63. Ardayga afaraad waa Xuseen Cabdullaahi Xuseen Maxamed. Wuxuu ka socdaa iskuulka Imaamu Nawawi ee ku yaala degmada Balcad. Wuxuu keenay 92.88. Ardayga shanaad waa Haboon Bashiir Odowaa Tooxow. Waxay ka soo gashay dugsiga Sheekh Xuseen Cadde. Marka intaasan ku ekeenayaa. Ugu dambeyntii, kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle Marwa Canab Axmed Ciise ayaa u hambalyeysay guud ahaan ardaydii u fariisatay imtixaanka. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayayna kula dardaarantay horumarinta waxbarashada Hirshabeelle. Hooyaya aabbaha, ciidamada qalabka sida warbaahinta, ardayda qaaliga oo maanta hortayda taagan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxay ii tahay maanta farxad ayay tahay, aad ayaan ugu hambalyeynayaa bahda waxbarashada ee gobolka Hiiraan iyo bahda waxbarashada ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee shabeellada dhexe. Waxaan leeyahay arrinkana hambalyo aad aan mahadsantihiin wasiirka iyo wasaaradiisana. Waxaan leeyahay awalaan aqoonyahan markaan faano aan ka dhig u dhiibnay wasaaradde, waxaan jeclahay inaad sii daadahay doonta wasaaradda. Waxaan rabaa inaan dardaaran yaro dilo ardayda. Ardayay, maanta waxaad tihiin dugsigii dhexe, berina waxaad noqonaysaan dugsigii sare, saa dambena waxaad noqonaysaan jaamiciin. Waxaad tihiin hoggaankii dalkaanaad tihiin, madaxdii dalkaanaad tihiin, jiilkii soo koraayaad tihiin. Haddaad
qaado imtixaanka galaaska sideedaas hays calool xumeyna dib u soo qorsay. Ku dhawaad 2905 arday ayaa horey waxay ugu fariisteen imtixaankan fasalka 8-aad ee dugsiyada dhexe ee deegaanada Hirshabeelle, waana markii ugu horeysay ee wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle imtixaankan ay ka qaado ardayda fasalada 8-aad ee dugsiyada dhexe ee deegaanada Hirshabeelle. Mahad Axmed Cali Sow, warbaahinta Goobjoog, magaalada Jowhar.